حكومه سومالان ومدن كودن بي كهولن سيدي شوقون لوغو سومالي لها دان يرد ايام دحونا جمهوريه سومالان مدن احمد محمد محمود سيلانيو او سيرسمي حريق وغتشري حفيز كاديك شغدون كاسول لغيرغلي عاصمه سومالان هرقيسا فريتان كي حفيز كاسي وحا مدحونا جمهوريه سومالان وربحين كسي وزير كوزاره شغد ياريما بلشدي سومالان مدن محمود احمد برغراد يوليبا وجيدو انكي حفيز كاسي لو سميي انتا سيكد بوحا او مدحوينا جمهوريه سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلان يو كقيب غلي شركة قران اي شقب اي عرو شقو كاسو ديرد لغو ساري يسيدي شقوين لغو سمي لا دائر تدلك او سو كعيسا لغو نو عي قرين اي سيدي اي دن يردو اي وغفوغان لهايين افوين كتاريتا مدحوينا سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلان يو مدشا سيكاد لي ايات المامي ينو ادو غفراسين يهي شركة قران شقب اي عروض شقو اي لغو درسي مشكلة ده شقل انتا حكومة ده اوه قامين يانا اي سود وين سو وحكا سو لغو هرو مرنا يدلكا ما انت تهريبه سا اي بدا اسكو توري سا اي مرا الله بحنا اي قبانا سا اي دلكو دي يددكو دي وباهي هاي انك انا واجب انقو اه الدولة دهان اي قران عان الى الوحو قبانو او فرسده لو ابور لها دل يرد سا اي شقو هران او دلكو دو حقو تران oo wuxuu ku kordhiyaan oo iyaguna ay shaqo wax anfacda u helaan looga wada shaqeyn lahaa marka heedaha nagala soo qayb galay heedaha nagala shaqeynaya iyo intii isku soo dubartayba aad iyo aad baan mahad ballaadhan ugu soo jeedinayaa annaguna waxaan u ballan qaadaynaa wixii xillag wixii nagu soo gudoonaada ee nalooga baahdo ee dhinaca iyaga ku soo beegba inaanu si buuxda aanu u furino oo uga soo baxno ayaan ballan qaadaynaa annaguna insha allahu tacaala marka waxaan leeyahay shirkan waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa in wax anfaca oo wax tara oo ummaddeena iyo dadkeena wax tara ay ka soo baxaan wax ku oola ayaan u rajaynayaa waxaan leeyahay guuleysta وسيرك وزارة دا قرشين تقرن كي سومالان دكتور سعاد علي شروي سوغنا كادي شركاسي ايا دبولكا كقادين وچيدوين كا شركان لوقبتي اي تهي ابو ريست شقوين كا ايا چوچين تا دان يرد تاريب ايسا وسيرك وزارة دا قرشين تقرن كي هرمرين تي سومالان دكتور سعاد علي شر مرو كا لاي حكومة دا سومالان شقالي اي هرو قادة تايا وحاو شاقي ان اي تريدو دو اي تايا افر كون او شقالا gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sooyo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay in wada jir wax loo wada qabsado geesta kalena madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxa uu soo maray carwo shaqooyin loogu sameynayo dadka bilaash shaqada ah oo ka socotay hoteelka Masuuri magaalada Hargeysa kaasoo ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro u badnaa intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa la hadlay dadkii madashaasi ku sugnaa oo kuwa la abuuro oo kuwa dawladdu ka shaqeynayso oo kuwa hay'adu ka shaqeynayaan oo kuwa qaran ku dadaalaya iyaguna ay mar walba wixii dalkooda iyo dadkooda dan u ah iyaga maslaxadooda ku jirto ay ka shaqeeyaan oo ah dhismaha dalka iyo ummadda inay ka shaqeeyaan baa ku gubaabinayaa insha allahu annaguna dowlad ahaan iyo qaran ahaanba waa arkaysaan inta dadaal socota maalin walba maalinta ka dambaysana waa laga sii badinayaa sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo oo dadka dhalinyaradu isu soo taagaan oo ay meel uga soo wada jeestaan shaqola'aanta iyo baahiyaha jirta ee xagga shaqola'aanta ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxaa ku weelinayay socdaalkiisa si shaqo